maamulka degmada afgooyaha ayaa sheegay in dhaqaaleyari ay soo wajahday xarumaha lagu xanaaneeyo agoomaha kadib khilaafkii soo kala dhexgalay dowladda soomaaliya iyo imaaraadka carabta. Maxamed xuseen daacad wariyaha r t n ee muqdisho ayaa ka waramay. xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee gobolka shabeellaha hoose kana kooban ilaa lix xarumood ayaa xilligan waxaa soo wajahay dhaqaaleyari xoogan kadib khilaafkii khaliijka dowladda soomaaliyana ay dhexdhexaad ka noqotay. sheikh aadan cusmaan maxamed oo ah maamulka guud ee jimciyadda atadaamun ee qaabilsan xanaaneynta agoonta ee gobolka shabeellaha hoose ayaa xusay in dhaqaalihii imaaraadka ku bixi jiray agoontaas oo jiray. agoonta waagii hore ilaahay ku tiirsaneed hay-ada carbeed oo u badan imaaraadka ay ku tiirsaneed markii khaliijka khilaafkiisa uu dhacay dowladda soomaaliyeedna ay iska taagtay meel dhexdhexaad ah oo sacuudiga iyo imaaraadka ay yidhaahdeen wax oo dhexdhexaadnimo la yidhaahdo ma jiraan, ama na soo raac ama naga soo horjeeso. soomaalina ay tiri annaga dhexdhexaadaa nahay ayay naga goosteen 1500 ay ahaayeen, ay bishiiba lacag u soo diri jireen 2015 ay naga goosteen. dhanka kale sheikh aadan cusmaan ayaa sheegay wadarta guud ee caruurta agoonta ah ee u baahan in dhaqaale lagu bixiyo ay gaarayaan 16,000 oo arday oo agoona. hay-addan tadaamun 1991 la aasaasay, meeshan waxay soo degtay 1992 soo degtay, waxay gobolka ku leedahay 3 xero agoon lagu dhaqaaleeyo: afgooy, qoryooley, daafeed. afgooy 600 ku nool, daafeed 300 ku nool, qoryooley 300 ku nool. iskuullo waxbarashona waa leedahay, 7 iskuul ayay leedahay oo ardada dhiganaysa 4,000 kor u dhaafa oo saddexda marxalaba leh. guddoomiyaha degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose cabdinaasir caalim ibraahim ayaa sheegay in caruurtan ay u baahan yihiin in la siiyo kafaalaqaad si ay u helaan daryeel wanaagsan. kafaaladii agoonta la siin jiray, agoonta waxay isugu jiraan sidoo sheekha noo sheegay 2 qaybood. qayb meesha degan oo jooga oo maalintii khamiista la fasaxa sibti jumcihiina galabtii dib u soo laabta, iyo qayb aanan gaarin in hooyooyinkooda laga soo qaado laakiin hooyooyinkooda guriga jooga lagu dhaqaaleeyo oo wixii markaa sheekha soo gaaro gacanta loo geliyo. mudane guddoomiyey, intaa iyo in kaloo badan oo jimciyadda ay samaysay ayaa jira, laakiin maamul degmo ahaan waxaan dhaaf weynay in codsiyada wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta loo dirayo oo keliya inaan ku taageerno. caruurtan agoonta ah ayaa xilligan waxay yihiin kuwa horay u haystay waxbarasho kala duwan, waxaana xilligan la sheegay inay soo wajaheen dhaqaale xume. maxamed xuseen axmed, rtn muqdisho.